waxay jaalada Soomaalida dalka Sweden gaar ahaan inta ku nool magaalada magaalada Stockholm isugu yimaadeen isku soo bax kasoo isku soo bax ballaaran oo ujeedadoodu ahayd in laga falceliyo qadarada iyo xadgudubka qaawan ee Ethiopia kaas kasoo yeeray bilowgii sanadka 2004 waxay jaalada si wada jir ah uga soo u soo bandhigtay kulanka dareenkeeduna ku aadan sida ay iyagu soo uga soo horjeesteen qadaradan guracan ee geedka lagu soo gaban laguna soo qaaday dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan caddaynaynaa sida ay diyaar ugu tahay tallaabo kasta oo laysku caabinayo duulaanka dowladda ee horboodayo Abiy Axmed. Waxa ay jaaladdu bogaadinaysaa golayaasha kala duwan kala gadisan ee dowladda federaalka Soomaaliya sida geesinimada leh ay uga warceliyeen warkaas dhiilada leh iyo tallaabooyinka ay qaadeen. Waxa ay jaaladdu xoojinaysaa inay garab taagan tahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed goob iyo goor walba. Waxa ay jaaladdu bogaadinaysaa bulsho weynta Soomaaliyeed dal iyo dibadba, kuwaasoo si midnimo iyo wadajir ay ku dheehan tahay ka muujiya dareenkooda iyo sida ay diyaar ugu yihiin iska caabinta cadow walba oo soo haweysta dalkooda. Waxa ay jaaladdu si gaar ah gaar ahaan dadka ay dhibaatadani ku dhacday gobolka Awdal ku bogaadinaysaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada Waqooyi, kuwaasoo cod dheer ku diiday safkaradka sheega si bareer ahna uga hor yimid kooxda yar ee qalinka ku duugtay waxa aysan sharci iyo awood midna u lahayn, kuna shir tagay magaca dad aysan matalin. Waxa ay muujiyeen wadaniyadaas iyo haladeegii lagu yaqiin dadka Soomaaliyeed. Waxaa maragma doontaa inay guushu ku dambeyn doonto iyaga iyo inta u taagan difaaca iyo wadajirka dalka. Ugu dambeyntii, waxay jaaladdu hoos ka xariiqaysaa inuu kulankaas bilow u yahay halganka iska caabinta shisheeyaha soo duulay ayna tahay inaan loo kala hadhin oo qof walba ku qaato qaybtiisa. Balantan waa adkaynta wadajirka ummadda iyo difaaca dalkeenna iyo dalkeenna Soomaaliyeed. Wa billaahi tawfiiq.